قف كلا قف تمرة كلا حي كده دكتور أبي كده هسا إن غور سدا أما نين غور سدا كلا وحي يجور تاجن أما بكتيريا ده يجور تاجن ونين كي يجور استاجين السكلا محي تاجو كده هسا يسوع بار بكتيريا ده وحي أوب بدن هرت عن سمايو أما بارتان أما تجاو عفمات كوس سمايو وحيالها دمر كيسكو حديان كني ودكتور كا شيبار العقلان أسمايا دتك برتيسا تيك توك كحيران كواس وكاس وعصدا هدبا وحا اي ربان ان لو بارو دكتور عبد القادر ايا برتيسا تيك توكا اي كحيران يهين داديو ادو فربادن كواسو عصيادو دا او اوغاسو جوابو سي مالين لا دكتور عبد القادر سي لاميدا وابرا عافيماد كاسو كودي ردي انو سو سارو اردي سوماليات او حرفاد لايالا حلي اي نكو بوقاني قوب تيسا شاقو ايو انو شاقي sida uu fikirkani ugu dhashay maadaama dadku ay maanta waxa ugu badan ay isticmaalayaan social media waxaan nadan isku dayay in waxyaalihi baaritaan aan suubiyo aan social media oo kala ku share gareeyo kala oo dadka markaas waxa maxay aan ugu digo kala dib wixii baaritaanada qaar kood ay dhibaato leeyeen wadamada qaar waxaan ognahay ama wadankeena markii la joogo kala waxyaalo kala duwan oo waxa waa ayaa la soo galiya gaar ahaan waxa soo markaas waxa waa aan soo maray waxa loo yaqaan jeegin marka aniga waxaan markaasii sameeyay waxa loo yaqaan inaan check-in sameeyo oo wixii aan baaro kala oo adey cuntada tahay kala adey kareemada kala duwan oo dumarkii ay mirsanayeen kala ay tahay waxyaalahaas waxaan ku sameeyay waxa loo yaqaan diagnose oo aan baaro oo dadka markaasii ka jaahil saaray dhibaatooyinka caafimaad ay leeyihiin mar aan ka wareysanay waxyaabaha oo baaritaanka ku sameeyo ayuu ino sheegay in ay u badan yihiin waxa u badan horta aan sameeyo ama baaritaan ama tijaab caafimaad ku sameeyo oo waxyaalaha dumarka isku cadeeyaan gaar ahaan kareemada kala duwan si aan ognahay kareenko kala ama waxyaalaha dumarka isku cadeeyay waxa ku jira kiimikaal kala duwan qofti dumarka aqoon uma laha wixii ay mirsanaysay kala tusaale waa qof dumar oo kala waxay siinaysa waxa si kareenkaas waa lagu cadaadaa ama kareenkaas waxa soo biyaaba ay ku dhaasa tusaale qofti dumarka iyadoo aan caafimaadkii aan ka fiirinayn masheegi doonana soo iibsanaysa maadaama dumarka aan wixii aqoon u lahayn kala sababta markaa igu dhaliya dumar badan inay igu xunaado waxay tahay in xayaalaha hawshoodi oo kareemada isku cadeeyaan in markaasi waa maxay baaritaan ku suubiyo sida daraadeed qof dumar kasto waxa sameeyaa kareen kasto oo xaafada u yaala ama ay soo iibsan rabto kala waxay ku dhaasay kareenkaasi ka waran dadka qaar kooda kala xayaalaha igu saameynta badan waxa kamid ah kala qof wax ku dhaayo kala oo hadana baaritaan lagu talagelin kala ayaar may ka tahay dheel may ka tahay qofka maxaa marka fiirisiyo kala ma fiirin xawaaye maskaxdiisa ma qiyaasi karis waxa kamid ah tusaale waxa ku dhaaya qofka kala qof dumar ah oo kala waxay ku dhaahday dikhtore bay ku dhaahsa inaan guursado ama nin guursado kala waxa iga hortaagan ama bakteeriyada iga hortaagan oo ninka iga hor istaajinayso kala maxay tahay ku dhaahsa isoo baad bakteeriyadaas qaarkood waxay ku dhaayaan oo kala aariyado kala soo baad mal aan ogaan mal waxa ku jiro kala qaar waxay ku dhaayaan kala qooqa wuxuu yahay ama nooc uu yahay qooqa ma sidoo weegiyaan aan ogaan soo baad kula hadana markii adiga day wixii aad aqoon u leedahay kala waxa jirta wax aad baadi karisi iyo waxaan baadi karayna marka dadku waxay ku xisaabtamayaan maadaama doktorkan waxaan soo baaday kana waa baadi karaayo kala